كسو دواذا سوم تي في سومالي فضلاً تاغيري وحينو تهي ديتنجلين سبسكرايب ساس كنالك شير كري لايك سار فيديوغا مهاد سنه مها سندين ساحب بدا هالكن اينو كوة دي حرير ناي وحاد نقل سعوتان سوم تي في سوماليا حفيز كي سابق على دو مقدشو هادي انقو حصب تاي سبسكرايب ده سياد الله سعوتا وراركا يوار بحينا دا هالكن ان يدي كوغا باكينو هادي هرايا نولا جوك تاينا وادكو مها سنتهاي كوسو دوغادا واركا مداح ديسي غيز الوزارة حكومة دا فدرالكا اي سوماليا حمزة عبد بره او آدن يبال سفر شغو كوتاقي ايا كهالي بانين تعيدن كحوغة دالكا لول بلارن او شبابكا لغالا وريغي اي بانايا مدحي شباب اي او غابل سنا قبل كمدوك او دولة دا فدرالكا اسكوسو ديباي مدح دا سر اي دولة دا فدرالكا او شاقي ان دبن دابيو كتمي دقالك لغولي جري شباب وزير كغاشان ديگا اي دولة دا فدرالكا عبدغادر محمد نور او اي او بدانتا ان حلكا لغا قادو او ديار قروبة قضب بدا صوفا فاسم aynu ku bilaawnay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Hamza Cabdi Barre oo kamid ahaa madaxi wada tashiga qaran ee dhoosa mareeb dhawaan lagu soo gabagabeeyay ayaa maanta safar shaqo ku tagay degmada Aada Yabal ee Shabeelada Dhexe iyadoo halkaas ay ku soo dhaweeyeen ciidada fara badan oo xoogga dalka ah iyo mas'uuliyiinta maamulka Hirshabeelle qaar kood safarka ra'iisul wasaaraha Hamza Cabdi Barre waxaa ku weheliyay gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqa Muqdisho Yusuf Xuseen Jimcaale taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha lugta saraakiil kale oo fara badan oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Ra'iisul Wasaare Hamza Cabdi Barre oo khudbad u jeediyay ciidan fara badan oo Aada Yabal ku soo dhaweeyay ayaa sugeen ugu amaanay dadaalkii dheer ee ay u soo galeen in dalka shabaab ay ka saaraan Ra'iisul Wasaare Hamza Cabdi Barre ayaa ciidankaas ugu laab qaboojiyay dhammaan in la dalacsiyo oo darajooyin la siiyo iyadoo sawgeyn ay ugu saxbiyeen ra'iisul wasaaraha markii aragaasi carabkiisa uu ku dhuftay inaan dhalinyaradeena aan u ballan qaado iyadana wiilashan kooligood kooligood geesiyaal waaye waa in darajo la siiyo Soomaali ha noolaato Soomaali ha noolaato Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Khawarijtu ha jabt Khawarijtu ha jabt Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadaba cadeeyay dhawaan magaalooyin fara badan oo shabaab ka horay looga saaray ee ciidanka dawladda federaalku ay baneyeen dibna arintaasi loo buuxin doono meelaha laga soo baxay aaga giyareeraa oo hadeertan soo banayna insha Allah taala wala buuxinaya waxa la wixii qaldameyna wala saxaya kuwa lagu tashanayo inaad tihiin kuwa dalka sharaftiisa haya inaadna haysan oo qabateen oo ka adkaateen way diisheega dalkan wuxuu xoroobaya meel looga laabta male xorriyadii nixdankii aan qaadanay gadaal buucada uu ka xunay ka qabsaday waana kan maanta jooga waa in markaan xoreyno ديار مونا هاي وضع كان ينا دفاع عنه ديار مونا هدل كان دفاع عنه والدفاع عيسان وانا دفاع دين كيسيار شرف لاتين كرامة ليدين قيمة ليدين رئيس الوزارة حمزة عبد باره عيار دينا عكلا وحو شاقي ان دبن دابيو اي جرتو كون صابسان هقل داع انتا دقال كلو قولو جرو شباب وحو شاقي كان اوغو سرية دولة فدرالك يو كان اوغو هوسيو ان شرعيقو سي اسكو ميدا او قبان ايو ciddi diban daabiyadaasi sameysayna lagu xisaabtami doono qalad baa dhacay qalad baa dhacay meel buu ka dhacay laakiin ciidanku waa sidii geesinimadu waa ayagii un waa waxa yihiin waa la yaqaana shuhadadii waxaas oo ragii soo sheeyay ragii shaqada soo qabtay ma qabato in magaca ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed iyo magacooda magaciina in fitna wala kow ah ama laba ah oo micnaha inuu ku ciyaaro lama aqbali karo عيد أقبلك أنت ملا لما أقبلك رو عدي كدم بيسي ولا لا حساب تمي قفك ضلك أقول سرية يكوها سيكو دونا هذا الدوسر قال يا ولا لا حساب تمي ولا لا حساب تمام ما قاعد دل ما أقوله شرف دل رجيس جرجر يا رجل لما تكاه وواحد أنا قاعد صوت دقي قول أوجي هاي وعدو يا قانون وعبسي كقبان إلهي وين واحد أوجي oo kuwa xalay la iga warramayay isagu cabsanayaan in
magacooda la dilo in fitna lagu dhaxabuuro in huuhaala dhex galiyo no dareenkiina qabna inta aad duurka jiifteenaan ognahay inta aad dibin ku soo dhacaan fahamsanahay waa idin ka damqanayna saad u qiimo badantiinaan ognahay geesinimadeedu ku jirtaan ognahay hadalka mid lamid ah ayaa shalay waxa jeediyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka xasan sheekh maxamuud waa soo gala fahantii soo sheegay in cid walba oo dibintaabyo ku sameeyay la dagaalanka shabaab la xisaabtan dhaba lagu sameyn doono waxaa la joogaa waqtigi kuwa awooda ciidanka la sii ku takrifalay khiyaanada sameeyay dadka mardabdabeeyay waagii la xisaabtan lahay bilowgeedii waa la joogaa waana la isla xisaabtamaya dowladnimo waa isla xisaabtan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa haddaba waxay ka simayeen in dabandaabyo ay ku timid la dagaalanka shabaab ay kula jirtay dowladda federaalka la xisaabtan la arki doono hadalkan uu jeediyay ra'iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha oo isku jaha ahaa markii laga hadlayo dabandaabyada ku timid la dagaalanka shabaab ayaa haddaba waxaa soo baxday hadal hayna in xilka laga qaadi doono wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka abdulqaadir maxamed noor oo soomaalida qaarkood ay ugu yeeraan madaxa nafaron wasiir tiktok warar ayaa haddaba sheegaya shaqsiga lagu bedeli doono in uu noqon doono jeneraal maxamed shaah xasan xaamud taliye hore ee ciidanka booliiska ee soomaaliya iyadoo sidoo kale warar ay sheegayaan shaqsiga xilkaasi loo magacaabi doono inuu ka imaan doono gobolka hiiraan laakiin waxaa aad u xooggan in jeneraal maxamed shaah xasan xaamud xilkaas ee wasiirka gaashaandhigga loo magacaabi doono maxamed shaah xasan xaamud taliye hore ee booliiska ee soomaaliya kuma cusba wasaaradda gaashaandhigga haddii ay noqoto in xilkaasi loo magacaabo iyadoo horey wasiirka gaashaandhigga u soo noqday abdulqaadir maxamed noor haddii ay dhacdo in xilka laga qaado ayaa waxaa xilkaasi loo magacaabay 2022 iyadoo xilligaasi ra'iisul wasaare uu ahaa maxamed xuseen rooble xilligaas inkastoo khilaaf xoogan uu taagnaa madaxdii xilka haysay way diidanayeen abdulqaadir maxamed noor in wasaaradda gaashaandhigga loo magacaabo booq iyo qaylo iyadoo taaga tahay ayaa xilka lagu kala wareegay sidaana xoogaha ku helay saraakiil fara badan oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka ayaa haddaba waxay dood ay ka qabaan xilhaynta wasiirka gaashaandhigga abdulqaadir maxamed noor waana tan keentay tuhunka ku saabsan in xilka laga qaadi doono madaxa furan haddaba hadal haynta ku saabsan xilka qaadista wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka abdulqaadir maxamed noor ayaa dhinaca kale ra'iisul wasaaraha booqashadiisii aadan yabaal ee shabeellada dhexe maanta aanay ku wehelinin iyadoo taas dad badani ay u fasireen wasiirka gaashaandhigga in xilka qaadistiisu miiska ay saaran tahay ugu dambeegna gobolka galgudood shalay waxaa isku soo dhiibay madaxii shabaabka u qaabilsanaa gobolka mado Noor Cabdulaaje Maalin Goor ayaa waxaa soo bandhigay saraakiil ka mid ah dowladda federaalka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Axmed Macalin Fiqi sargaalka sare isku soo dhiibay dowladda federaalka ee shabaabka u qaabilsanaa gobolka mado ee lagu magacaabo Noor Cabdulaaje Maalin Goor oo Noorde loo yaqaano ayaa dad badan waxay sheegeen inuu ka dambeeyay dilkii mas-uuliyo fara badan oo gobolka mado u qaabilsanaa dhinaca dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Puntland waxay sheegeen sidoo kale inuu u qaabilsanaa shabaabka dhinaca ganacsatada iyo lacago fara badan oo ganacsatada laga qaadayay inuu amarada inta badan asagu u bixinayay sidaa awgeed waxay dad badani ay soo jeediyeen ee la maxkamadeeyo soo bandhigidda ninkaas ee sargaalka ahee shabaabka ka tirsanaa una qaabilsanaa gobolka mudug ayaa dood fara badan ka dhalisay baraha bulshada iyadoo lagu dacayadeeyay ciddii soo bandhigtay waxaana lagu tilmaamay ninkan inuu yahay nin dembiyo badan ka galay shacabka soomaaliyeed sidoo ku dhaqsiyaha badanna dembiyada uu galay loogu maxkamadeeyo aaro waxay soo jeediyeen in nin asaga la mid ah horey sidaanay oo kale isku soo dhiibay hadda xil uu ka hayo xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ninka laga hadlayana waa Mukhtar Rabow oo hadda ah wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka waa kuma asantiin daawashada warka iyaga warkan war lamid aytaynu ku wada kulmayna Som TV Soomaaliya xafiiskiisa magaalada Muqdisho nabadgelyo
ا